daawad yaal kusoo dhawaada calansida media fadlan haddii aan ugu cusub tahay subscribe saar mobaylka furo daawarar kugu dambeeyey wasiirad caraysan isla markaasina loo diiday inay filla soomaaliya gasho ayaa waxay samaysay gaarigeedii ayay ku goysay waddada gasho filla soomaaliya isla markaasina isbaara halkaasi dhigatay sheegatayna inay jirta inaysan jirin cid u gudbi karta haddiiba aniga lay diiday hase ahaatee waxaa soo badanaya dagaalka lagula galayo filla soomaaliya isla markaasina qof kastoo madax ahi loo diidayo inuu halkaas u gudbo xiisadda ayaa sii kordhay sidoo kale ilaalada filla soomaaliya oo gurigiisa ugu dhacday nin la shaqayn jiray xisbiga lagu magacaabo hogaamin jiray ninka xabsiga ku jira ee rogow hase ahaatee qodobka ugu horeeya wasiir ku-xigeenka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka soomaaliya asmara lagu magacaabo samra ibraahin cumar ayaa shalay xirtay waddada xaawataako ee magaalada muqdisho oo ka mid ah kontaroolada laga ilaaliyo filla soomaaliya samra ayaa gaarigeeda oo qooqan ah ku dhex baakintay laamiga si aysan gaadiidka isaga gudbin ee u socda filla soomaaliya waxayna arrintani ka dambeysay kadib markii loo diiday in ay ilaaladeeda la marto waddada hormarta madaxtooyada oo isla markaasina maalmihii lasoo dhaafay bandow la saaray hase ahaatee xildhibaan wasiir qof kastoo maraya halkaasi loo diidayay muddo ku dhow 30 daqiiqo dootaagneed ayaa sababtay in xoog looga reebo ilaaladii la socday kadib markii ay qoryo lagu qabtay wiilashii waxayna kadib ay darawalkeeda ku amartay inuu gaariga ku dhex baakimo laamiga iyada oo ay dhexda ka fariisatay waxayna gashatay lock kadibna waxay ciidamada ku tiri kaalay dhaqaajiya gaariga oo iga saar oo carwaa kaasa ninkii iisoo dhawaada muddo ayay halkaasi isbaaro u taalay isla markaasina qorta laysku galay halkaasi ooba cabsi aheyd in halkaasi ciidamada islaayaan ciidanka ilaalada madaxtooyada ayaa u waayay xal markii ay gaadiidka isaga yimaadeen labada dhinac ee laamiga oo jaam ka noqotay isla markaasina agagaarka madaxtooyada ayay qaateen go-aan kale oo isla markaasina filowaa ku noqday gabadhii halkaasi ee wasiiradda xogeenka aheyd ee isbaarada u taalay sargaalka hogaaminaya ciidanka ilaalada madaxtooyada ee ku sugan xaawataako iyo tayaatarka qaranka ayaa go-aansaday in birku go'saneed laamiga dhinaceeda tiyaatarka laga qaado taasi oo la dhigay bishii diseembar ee sanadkii hore markaas oo ay dhacday qaraxii ay ku dhinteen dad badan oo ka mid ahaa allah u naxariistay weliya cawil daahir si jaamka meesha looga qaado maadaama aysan waxba ka gelin go-aanka wasiiradda dood dheer kadib waxaa meesha ka baxday samra ibraahin cumar oo ah wasiirad ku-xigeenka haweenka iyo xuquuqul insaanka lamana oga waxa lagu dhameeyey arrintii taagneed waxaase loo diiday in ay gudubto islamarkaasina ay la socdaa halkaasi u gudubto hase ahaatee xiisadda ayaa imanka halkaasi hawada sii martay xilli ayaa maanta baarlamaanka federaalka soomaaliya ay su-aalo ku weydiiyeen taliyaha xoogga qaranka soomaaliya ninka ugu da-da yar ee odhowaa halkaasina uu sheegay in ammaanka lagu sagayo hase ahaatee ma ahan mas-uulkii ugu horreeyey ee iminka isbaaro loo dhigtay mas-uuliyiin badan ayaa xal halkaasi laga celiyey sidaa xal warkayni ku tabinabo taliyaha ciidanka xoogga dalka soomaaliya oo dhanka hooyada qaraabo kale ah ee madaxweyne farmaajo ayaa sidaasoo kale loo celiyey asigoo xanaaqsanna meesha ka tagay dhinaca kale ciidamada ilaalada filla soomaaliya oo gurigiisa kala baxay yuusuf xasan mursal ciidamo ka tirsan ilaalada madaxtooyada soomaaliya ayaa galabta yuusuf xasan mursal kala baxay gurigiisa oo ku yaala degmada waaberi ee gobolka banaadir yuusuf ayaa ahaa gudoomiyaha xisbiga amniga iyo cadaaladda waxaana xisbigaasi aas-aasay hogaamiyaha ka ahaa mukhtaar roogow cali abu mansuur oo muddo sanad ah muqdisho ugu xiran dowladda federaalka soomaaliya warar ay heshay warbaahinta ayaa sheegaya in yuusuf xasan mursal loo xiray hadal uu maalmo ka hor jeediyay magaalada muqdisho kaas oo lagu dalbanayay sii deynta sheekh mukhtaar roogow maxamed ibraahim bilaal oo ah xoghayaha arrimaha gudaha iyo xiriirka gobollada ee xisbiga amniga iyo cadaaladda ayaa warbaahinta u sheegay in ciidamada koofiya casta ee ilaalada madaxtooyada ay maanta usoo daateen guriga gudoomiyaha halkaasina ay ka wateen islamarkaasina halkaasi jajuubeen iyagoo oo aan usoo marin sifo sharci ah ayaa lagu yidhi guriga ayay sharci daro kusoo daateen islamarkaasina ninkani ayay hor u qafaasheen ciidamada koofiya casta loo yaqaano ayaa maanta noo yimid oo si xoog ah ku kaxaystay gudoomiyaha xisbiga amniga iyo cadaaladda yuusuf xasan qaab sharci darro ah ayayna ku xireen kuna wateen waana afduub cad oo yidhi wax sharci ah iyo wax warqad ah maxkamadeed ee midna kuma socon ciidamadu mana ahan dhaqankaas mid
u adeegaya in Soomaaliya dib u heshiiso. Ilaa hadda garan mayno halka ay geeyeen, waana cambaareynaynaa falkaasi, ayuu yiri xubhayaha xisbiga uu hogaamiyaha ka yahay Mukhtaar Rugow. Weli ma jirto wax war ah oo kasoo baxay filla Soomaaliya oo ku aadan xiriga xariga Yuusuf Xasan oo isla markaasina si sharci darro ah gurigiisa loogu dhacay kadibna xoog lagu soo qafaashay. Taasi oo iminka la leeyahay qaarkood meesha famil ayaa joogay, caruur ayaa joogay, haween ayaa joogay, hase ahaatee koofi casta aan jixin jixin ayaa halkaasi garbaduub u watay ninkaasi. Waxaa macquul ah hadalkii uu jeediyay filla Soomaaliya ee uu ku aadanaa Mukhtaar Rugow in hadalkaasi dowladda ay si kale u fahantay. Halkaa naga daawanaysaan waa calan sida media, fadlan nala joog oo daawo warbixinada xiga. Musuqmaasuq xooggan isla markaasina lasoo bandhigay wasiir Beyle oo email brifaad ah ku dalbaday bangiga dhexe $5 million oo dollarka Mareykanka in loogu soo shubo, iyo ninkii u qaabilsanaa qaramada midoobay kormeerka Soomaaliya oo bartiisa Twitterka soo dhigay emailkii loo soo diray isla markaasina ahaa si dhuumaalay. Siyaasa ahaatee fadeexad weyn ayaa ku soo wajahmantay wasiir Beyle iyo wasiirka maaliyadda isla markaasina ururka Farmaajo iyo wasiir Beyle iyo ayaa iminka waxay dhex dabaalanayaan fadeexad, maadaama $5 million oo hor leh isla markaasina la doonayo si baalmarsan sharciga loogu shuba email ama bangi gooni ah ayaa la leeyahay. Isla markaasina waxaa laga codsaday ninkani qaramada midoobay qaabilsan inuu kusoo shubo bangi Birfaal ah, isla markaasina sida la sheegay waana turjumi doonaa af Ingiriiski oo kusoo qoray isla markaasina caddeyn buuxda ah. Email oo u diray wasiir Beyle ku dalbanaya $5 million oo lagu soo wareejiyay agoon kaar ah ayaa lasoo bandhigay. Isku duwihii hore ee kooxda qaramada midoobay kormeerka Soomaaliya Eritrea ayaa bartiisa Twitterka soo dhigay email uu diray wasiirka maaliyadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Beyle oo bankiga dhexe ku weydiistay in lacag $5 million oo dollar ah lagu shubo account gaar ah islamarkaasina si gooni loo leeyahay. Emailkan wuxuu taariikhaysan yahay bishii Maarso ee 2019 ayaa loo diray gudoomiye ku-xigeenka bangiga dhexe, wuxuuna u qornaa sida tan. Haddii aan af Soomaali ku qorno, Deer Maryam ayaa ku qoran: subax wanaagsan, sida aan ka wada hadalnay waxaa kaa codsanayaa inaad si degdeg ah u qaado tallaabooyinka soo socda. 1. $2 million oo dollar ka wareeji lacagta Sacuudiga. 2. Hormuud waxay $2.5 million oo dollar keeni doontaa 1 bisha Abriil 2019. Qodobka 3. $500,000 waxaa laga soo wareejin doonaa STA. Faadumo ayaa kala hadalnay inay sameyso sidaasi, ayaa lagu yiri. Intaas ayaa lagu soo koobay: lacagaha marka la isku daro waa $5 million oo dollar, fadlan ku wareeji accountka amniga. Waxaa loo isticmaali doonaa dhaqdhaqaaqyada la xiriira amniga, ayaa waraaqada ku qoran. Haddaba hase ahaatee ninkan oo bartiisa soo dhigay isla markaasina qariyay in yariisa oo emailkiisa ah, laakiin Cabdiraxmaan Beyle oo ku qoran tahay iyo qodobada aan soo sheegnay sidoo kale waxaa ku lifaaqan account bangiga, isla markaasina halkaasi fashilaad weyn ka imaatay. Wasiir Beyle, ninka lagu magacaabo ninka soo dhigay Jay Bahadur, ayaa u muuqday inuu dhaleeceeyay hanaanka maaliyadda dowladda. Wuxuuna yiri: astaan muujinaysa horumarka dowladda federaalka ka sameysay hanaanka maaliyadda. Emailkan oo ahaa Maarso 2019 oo si wasiirka maaliyadda ku dalbanayo in account hooseed loogu wareejiyo $5 million oo dollarka Mareykanka isagoo keliya sidaas ku sameeyay wicitaanka telefoonka oo loo diray bangiga dhexe. Mahdur ayaa goor dambe sharaxay inuusan ula jeedin inuu wasiirka ku dhaleeceynayo musuqmaasuq, balse uu tilmaamay keliya arinta uu hanti dhowraha qaranka walaac ka muujiyey. Wasiir Beyle oo arintani ka jawaabaya ayaa sheegay in tani ay tahay si wax xun u fasir ceeb ah oo lagu sameeyay email sharci ah oo loogu wayqayo dadaalada deyn cafinta ay Soomaaliya loogu jiro, ayuu yiri. Wasiir Beyle ayaa yiri: waa murugo yiri in kuwa markasta wax mucaarada ay doonayaan inay hor istaagaan taageerada caalamiga ah ee deyn cafinta Soomaaliya ayaga oo sameynaya si wax u tarjum ceeb ah oo ay adeegsanaya emailo sharci ah oo gaar ah oo ay ku heleen si sharci darro ah. Habkeena maaliyadda waa mid adag oo cad oo horumarsan isla markaana sii horumaraya maalin kasta, waxaa naga go'an isbeddel, ayuu yiri Wasiir Beyle. Hase ahaatee Wasiir Beyle oo isdifaacaya ayaa iminka waxa uu leeyahay: taasi waa mid aan ku hormarinayno. Hase ahaatee mar hadduu ninkan bartiisa Twitterka soo dhiga ayaa waxay ku noqonaysaa ceeb iyo fadeexo, maadaama deyn cafinta Soomaaliya iminka la leeyahay musuqmaasuq halkaas kama jiro. Weli maysan ka hadlin ra'iisul wasaare Khayr iyo Farmaajo, maadaama arrintani fadeexad weyn ku noqon doonto. $2 million la doonayay sida xogta lagu helay in lagu kala furfuro mucaarad isla markaasi
kaasina halkaas musuqmaasuq ilaa luush loo isticmaalo maxaa yeelay culays xoogan ayaa dowladda federaalka Soomaaliya saaran maadaama iminka lacagaha bangiga ay doonayso inay si hooseed u isticmaasho aana la xisaabtamin hase ahaatee tani ayaa noqonaysa ceebtii labaad ee ugu weyneed ee soo wajahda tan iyo wasiir maaliyad maadaama markii hore xeer ilaaliyaha bangiga uu sheegay in 18 milyan bangiga maqan tahay iminkana 2 milyan la doonaya inaa bangi hoose lagu shubo sidaas daraaddeed si sharci darraha loo isticmaalo.